जानू मैं, जाने क्यों चाहे ये जिया। कोई समझे तो समझे दीवानी, मुझको है परवाह क्या। मैं जानी तो बस इतना ही जानी, दिल ढूंढता है राह क्या। ओ दिल ढूंढता है राह क्या। అర్థం కాగా షేకే అదూలే మేక కిలో అబాష్ అఫర్తం కిలో ఇది మరి క్యాంటీన్ సూరి అంతే చూడండి హల్ మరి నాకు తెలిసి మారుతా ورانا كاكا تمشي نومي مان ما حرت امرك اولا كا غدا معنا طفرت هذا ما في رسم مركوري برف كواتي قال جل عن تاي مركا سطرت هم سيد انا بحكو قاعده تميا ها نفط ما يقول بيعي هاي لو لعدين تادي غسل كذا تاي انت كبحين الضاو لو لعدين سمع حنا خيوشكو بدلي lacagtaas faraha badan aniga kaga gato ee marka mar dambe haydiin waa ku baryaa mar dambe hadii aad qiyaanto la soco gacan mahan xabad ayaan kugu dhifanayaa kuma alaabtaada bari mahay saadan baa kuu gadaa balan waaye aa aa maxamed nadiyabi kan kafeega kan subut subut ayo fadhi si tene ala dambe qaba ii sheegaba 40 kilo iyo 40 kilo أني ما قاعد أكرر طيب وبدن ته لكن هل نين قاعد أنا يا جرا ولي بجملس قاعد قاعد ها أستغل إيه معناها أرنتان كالطوري كارو
Excuse me. Yusuf Dish, which can't be a good boy. A fartan killer. Ah, and this yala alapta. Border of Punjabu yala. Ayoy, ning hal nille so bihikara, ning kasima la asle so bihikara, siya ka kalamale. Asa kayo na utin na ito kayo? Ikigilin na. Itiligila. Ning kasima la na hayo, ayos ilalia, shanti yung kufod mel jokto, sa tahkamit ay wahas na polisu ay. Habada walida, lakit tis habada rin yung kore, tatkas iskang area. Ashes, urida ay habada. Was ka ilalia. soo qaada marka gurgadankeena kadib insurance maya ma faayo wax suurgalaa la rabaa irko dhan wada roob waa saaxiibo anigina qaldan waxaan sugsoonaa gabadhan gurgada geyna maya waxaan yeeli kara maahin ilaa 30 daqiiqo kadib waa soo laabana insurance kii waa tuu sa markaas oo kala baa ku bariyana waa rutis aniga loo leftii ciinayna aamino adig maya ma yeeli karo anigina qaldan ahay oo wali dawladda aan qaldan kale noqonayaa maya ifasaxo ku bariya gabadhan gurgada geyna saaxiibo ila saan lama tiimiyade aniga waxaan sameyn kara maahin sababtoo ah meesha xoog ayaad ku soo gasheen warqadii oo caymiskana ma wadataan yaqa walaalo laysanka wuu ku tusay waraaqii caymiska leenaga maqan waan lagu soo qaadayaa maya taliya may saaxiib waa ku baryama nafasax saaxiib taliya maxaa ka dhacaya meesha dadkan ayagoo aan warqadii caymiska wadana ayay xoog ku soo aniga raja layra adina meel kugu arka umalaynaa ninkan ciidanka waaweynka mugtaadi aniga wariyanahay hadda ka hor ayaan warkaa qaaday soo ma xasuusta adiga si fiican soo xasuuso nimankan igala hadal gabadhaan rabaa inaan gurgeeda geeyo taliye adigana magacaaga ii sheeg maya xaggee degantahay P501 Sai Sadan Sai Baba Colony Goregaon East haddii aan waxaad idinad magacaagana ii sheegto xaggee ka timaadeen musika ke manno wala sad na khofta maya sahibat dewa kabata sahib nay na sahib sahib la wano sahib sahibo kal adig sahib nay ayata hawen saqdhe ayat gudan lift sources mideda kala warqade emis ka mawdate polis kan sidda la hadlama taqanid igra la wa qaldamay ala fasaxad kan fasax Okay, so sorry. Hasida taa. War adiga maxaa ahdnayow? Sharci laan. Qof staal kan la heeydiisa. Ya. Markaas aad xabad cumo oo kale weyn wada yar. Saxde haween soo raacisa Soomaa. Waa arin la yaab leh.
نبدي مورينا ما مقع كل كوسان مايا هوايا ساعدا حدي وعد بريس بحدي يوكله أيام بوضع هذا اللي ينصر كله إنفورميشن عن هلاي هيا إنفورميشن كعود information aan wada waxa way wax ku kooban yahay daroogo xashiisha la dhahaa manduriyo dhan way black hash la dhahaa kan arabka lagu dhigsado intaba aniga xaaladiisa idin sheega intuu leega law baqlo kiilo way marka waxa la rabaa aniga waxa dadku sheegi bambay in daroogo la soo geliyo waa ka mamnuuc in la qaadane waa ka mamnuuc holgalkaas marka idinka idin gaartahay aniga waxa xaalay way idin soo gudbiin mudanahay ba kaasa tali holgalka waxa la rabaa saddex deeno kaliya إنه نواك هذا. واي هاي ما قام ويا شيء. وحن كذا ما كان شيء كيا. أنت تركنا. أرنتان. هول وين أيوكو هايا. إن أول بسيا يا كبارايا. يا كله. نقول عصبي يا جرو. ما قيس. على مدي. بندي. كورن دركان. مهيش. أديك شات عادي. سؤال بروغ لما تقانا أديك يا قشينا بدل يا قي هالمر. أنا كا. يو جيني مو مرة بو. أنا كا سكور دانا. أرين سكور دانا صعدا. في بي بي بلاس معك سمينا أنا تيدا تيل راعي هل نن أيا كفي عن نكا سابا اسكفوز فضادو لكن نكا ندوك أدو كفي عن كفير ساوا سما أوكي واحقاك هدي آد إذنك إسو دياري سين أوكي ديار سو متين إناد أمر كينا قادتان سيدو أغفضو دانيال بحي عمرو حد قادني سان ياش إسلا أساق أياد كسو علي سان بحي ربوضا daraga burburintaydan bilaabeyna mashinkan afartan ay ka holgaleen afartan markay ka holgaleysiin aqli yar raba aqli gaadin keenay waxa tahay aqli bilaabay daraga asaaskeeda waxa lagu soo asaasay warshadeenka oo idig ah xirteen laakiin aniga inda inda gaar ah u haya adiga waxa yeleysaa wixii xaal ah oo kiskisay ana ku soo ogaa laakiin meesha ugu weyn beeskooda maxaa ma kisay ka jaaladaa waxaasna ku yala Gujarat nika meesha haysta kuma raayna كورنا حكي لك انا درميش انا اهل نوان درميش وحو جوغا ميل عاشت زبو قدو عاشت زاس السوق مذو اي اقوى ديك دان سوق جيد اي او دي اتدا يا درميش اما اه انا قاعد يكون مرو ايه طوانك دي تأوزتنا مرو وحاربا كون وارنا ايشي بتدو كون يا الله ايشي اقبه مكسايبة وحلو عناي ميان صحافة طايق واك عناي جوار حسان يا دي وحنونا وحكي لسي حرد عقوان اديسا كي لسي اوباتي ماشيس جوغا قناسي كي سنتو قبضا ماشيس كوهايا عدد كلا ويدي سوق يلا ماشي لو سمايا مركز نكاس اسا اقيبي هاي رشدود اوغوي قوبا ايو كتالا قناع صغران ماشي سيك صعدا لكن وحانك حماي قناع سكاس نو حاق عمتكو ديك نكو يغرين كي امادي مجي عيسا نو حالا دها قرومو قرومو ندد امينو موسيقى
darawada ugu badan waxaa laga soo geliyaa Punjab xuduuddeeda. Meeshaas waa la isku day in la rokey waa la rokey waay. Dhibaato aad badan nin baraasalaha ayaa soo wada darawada. Ninkaas waxa iska yahay dhanka Bombay mas'uul. Dadkaas oo saara. Dadkaas magaalada gelihaya. Afghanistan ayaa darawada soo geliyaa. Markaas labada qofood suuqa gelinaya waxaa la machacha iyo tachacha. Waxa iska dhigayaan dad oo mootooyinka sameeyaan laakiin boolis ilaa iyo alif leh. ayagale ka amar qaata dad oo waxa waaye daroogada aad ugu takhasusay sida loo ganacsado daroogada bambaya soo geli rabo ishe dhaqso arya ma igu qaldan maysaa maana ba qalad igu keenay adna qalad kala dush iga saaraysay ka noqotay tariyo maaniga sasa ayaa inta ay wax ma dhinayna tartiib again ayaa u ka aqashay handa taa taliyo waa qor ya fiir ana ku sheegay majaajin majaajan u diba balaayada saayga suuq geeyana ayaga la weydiiyay waa in bariga aan hayo jocinina ilma ay waxdii iyay meeshaas waxaa ku yaalaa meel daaweyn lagu sameeyahay laakiin daroogada in lagu sameeyana waa ka war helayaan daroogada wax walba bambay la keena meesha ay inaga soo galaan marka waa inaan ka hortagna ninka madaxdu ayaa Mahinder Sinha la dhahaa wuxuu ku magac dhalaya Monty waxaan rabay inaan ku raali geliyo maxaa yeele saddex mar ayaan kulannay si qaldanna waan kuula hadlay aniga ma ogeen inaad qof mas-uula tahay oo weliba waajibkiisa si fiican u gudanayo laakiin wejigaaga xoogaa tuugu u egyahno waad ku maasan tahay qulbadaas isoo jeedisay may may
adiga ma fool xumid laakiin markaad dagaalamaysidna tuuga waa intaa kan dagaalamay ay tuug wakay soma macnayga sidaas ma ka wadin aniga hadda yaan ku fahmay magacaaga waxaad igu diiday iyo meesha aad degantahay waxaas leed ninkan tuug soma maya qisaas ma ka wadin aniga maalinka aan banaanka kugu arkay adoo nin dilaayna saas laadligeeda tuug kuugu maleeyay mahane si kale maba ka wadin aniga howlgal ayaan ku jira aniga waaba ogahaybo adiga inaad wax qalad ku kaceynin qof fiican ayaa tahay adiga anaga haddii aan nahay sirdoon sirteena si sahal laguma helo ma fahanti ee idhahno idhah hadda maxaan ku dhahaa adiga soo mareeban raal ahow inaad idhahdid ii raali ahow weliba si saa'ida iiga raali ahow okay waan kaa qabaa meeshaan maxaad qabanaysii sheeg ciyaal ayaan ciyaarta iyo matalaada ku baraa aniga labo shay ayaan ka baqaa ciyaarta iyo matalaada ciyaalkana labadii ayuu isku qabanayaan ka waran okay ayee bay wasi socona bay oy karansiin maanta dharcad maxaa usoo xira wayse dharcad maxaa ku fulaa kuwan soo okay maa meydka aqli lagu raaca soo looma baahna yesh ha arvin hadday manka arkaahayn meel weyn ayaa noogu soo baxaya yesh hadday manka arvin aan hadda kaahayna kuwo kale doon ku dabno gaashaala u dhimoona okay ninkaas waxaa la dhahaa wuxuu shaqeeyaa hay-ado iyo shirkado laakiin waa nin magaalada adduumaadka dhan ku wareegaya mar singabore uu tagaa mar maraykanka u tagaa mar ingiriiska uu tagaa intaasoo dhan waa nin iska wareego middeeda kale gabadhiisa dulaya ku dhimatay asbaabta ku dhimatayna lama oga laakiin asaga intan dad ka maqlay laakiin isagu wuxuu sheegay gabadhiisa daroogo inay u dhimatay laakiin suuku ogaan karaa isagoo dibadaha jira dalkeena daroogada inay dhib baan ku hayso taasaan la yaabanaa aniga balse aniga waxay ila tahay vishnu inay lug laaban tahay walaalkay waa ku salaam gaalmistirti dhan magaalada dalcad ayaa dhammeeyey ebera laga sii baaba vishnu sida uu rabay ayaa wax walbaba u dhaceen walaal vishnu sidee tahay aad iyo aad waan fiicanaha walaal alxaasil sidaad doonaysa ayaa wax walbaba u dhacen magaalada waa nadiif ee soo laabo okay waan soo noqonaa walaalkay sida ugu dhaqsiyaha badan aniga warsig walaalkay ayaan u baahanahay waa aniga adigaa tahay aniga mahayaa ayaan ahay xilli qaldana ma ku soo wacayna
aniga maaya ayaan ahay ima xasuusata miyaade cayaartii madalada sidan ku iloobi karaa ii sheeg mudane dhib ayaa jiro igaraa lahow mudane aniga waan ku soo dhibay gabadhan waa rooshne aadna way i caawisaa aniga waa ku salaam rooshne waa kaa qaad mudane okay dhibka jiro waa maxmar mudane rooshne iskuul ayay dhigataa iskuulka ay dhigatana sanjana iskuul weeye marka ciyaal ayay aada u dhibaan mar kastana naftay ku dhiban xidhaa daa qof sheegta aashata ayaan wejiga kaaga shubaynaa anigoo arrintaas ku wareersan adigaan ku xasuustay sidaas ayaan kuugu sheegay dhibka jirana intaas lee waaye aniga adiga ayaan ku soo wacday arrinkana sidaas ayaan kuugu sheegay warmaxaawaas wayno oo biyukad war fadhiyaa soo hortooda mar laakiin mudane soo hadle waxbaa ka cabsanin ahay soo adiga macalimada mar walba anaga waa naga aamustaa haddana waxaad doonaysa ma inaad tartiib nagu marto aduska kuushur adoaniga isoo dhawaaninaya maya maya kama yelin anaga yaa isku haleenaysaa marka adii sheeg tanma taata ceedma naga dhaaftado war waktigii aynu u dhammaynayna aashitada wejiga ugu shubaaashitada wejiga waa nagu shubahayaay degnaa ayaa noo fahanta adigaa diiday aashitada iyo doonwaa soo qabanadadka o dhan markay ku nacaan adigaa noo imaanaashitada iga dhaafa quruxdaada baan ku dhiirina inaad isfahanna maxaa u diida adiga waa ku baryaaugu shubahayaaigu shubiyaaaashitada adiga maxaa noo fahmi weysaa dadna fahmi inaad aashita kugu shuba lahayd quruxdaada baad naga qarinaysaa anagaaiiwejigaadan fifiiqayna anaga ya maxaa u diidaysaawaa ku shubaya dadkan halka kani muxuu ahaa boolis aan umalayna war haydin naadeero annaga waa iska ciyaarayna baashaal ba insaan odhan naga hedniya waa kaftamayne dad kaftamaya baanayn haydin waa ku baryaa xabadda igu soo duurin aashid maahin biyoun bay ahayd seewey adiga inagadaa xabadda inaad oran lagu soo dhinin u laaba maayo waa ku baryaa haydin inaadeer haydinin hoga aniga xataa waan kaftamay maxaa yeele bistoolada xabad kuma jirin meeshaan iyo jooji meeshaana ha mudan haddii aad aashita ahaan leed ka waran dadkaas wejigooda ayaan ka fahmay inaysan aashita qof ku shubi karin haddii ay run ahaan laheedna maxaa samayn laheed wejiga ayaa igu bedelmi lahaano inaan isku dhiga iska dhaafe xataa kuma fakiri laheen aniga waxaan ku mahadinaa inay waxba ku gaarin hoostiismudane oo salaam waa kaa qaad mudane halkaas ayaan kafee ku cabeen aniga asxaabteyda adigana waan ku arkay aan ku imid manana baashaalaysaane maya aniga howl badan ayaa ii yaalo marka shaqo ayaan ku jiraa iska baxa dhib ma lahan waan ku sugaynaa hoosha soo dhamaysa noo imoono kantiinaan ku ogaaya goormo ubax isu bedel maya waad idaahsanaysaan meeshan aniga shaqo badan ayaan ku hayaa iska baxa magaadinka okay bye okay bye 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 bye
hadda kadib iyada xataa inaan salaan u saarno waay. laakiin mudan aanaa khaladkii iska leh bicos jidda inay tahay meesha ma aana fiirinin sidan adigu kuu fiirinaya ayaa shil gale adiga wax qalada kuma lihi hay saaxiib ina kaxayhi marka okay adiga aakhirkaada waxaan ka cabsanaa inaad ku dhufatid maxaa yeele istaaggaa wax ka akhrinaysaa yaash weli isbitaalka ma u jiraa isbitaalka yuu jiraa okay mid aan kuu sheega marka saaxiibkeena iswaatiya ayuu la booday adigana waa ismeelaysay saaxiibkeenana wuxuu ku maqan yahay isbitaalkuu ku mashquulsan yahay marka iyada aniga yaa ii maqan horta middeeda kalene yaash meeshaasuu isku meelayna anaaba og hamuxuu sameey waaye anaaba in dheega saariye sidii cunug camal ayuu labada gacmood dab ugu soo dhahay markaasuu la soo cararay laakiin waxaan ka cabsanaa inuu isbitaalka ninkeeda kasoo baxeyo laakiin fiiri haddii uu nin qabo mangal suudka qoorta ma ugu xirnaa laheenoo sheekadaadu waa maqlay makaaga sheekeeyaan ya maxaad ku daa anigu waan ogaaday inaada shaqo aadin oo afaraad saac isbitaalku mashquulsan tahay laba jeer la aadibay laba jeer war anigu wax walba waan ogahay qoftaas darteed ayuu dhaawacantay marka sidaas darteed ayaan isbitaalka ugu aaday anigaaga midaas aniga hoo adigana waayo mahesh wax ayuu ii sheegay muxuu ku sheegay ii sheeg maba ogiba wixii wuxuu ahaa wuxuu kaloo ii sheegay markaa gabadha adiga isbitaalka geynaysay ee micnaha wejigaaga kuma fahmid maashi adig ma warkaan u sheegay inay micnaha biyo ay ka socdeen fiiri i dhegaysa adiga maalin kasta isbitaalka ayay ku mashquulsantahay ma waxaaga iska caddaysatid ya micnaha waa ku jeclahaa iska dhana wixi dhan waa kuusoo gabagabooba arrintan meeshaas ayay ku dhamaaniga qoftaas ma laga yaaba xataa maalin dambe inaan la kulmo iyada mudane aniga hadda kahor tartan ayaa kuleejkeena ka jiray kadibna gacantan ayaa wax iga gaareen kadib waan iska fiicnaaday okay aan noqday
teeda kale shilkan waqti aan loo baahnayn ayuu dhacay lugteeda fiiri aniga laakiin wax qoranay ahaayeen dhib ma lahan lugta waxaan ka faa'iida ma taqaanaan qof walba waxba uu igu qora adiga wax ma ku qoraysid miyaane aha wax maa jirane may may iska caadi bistooldaana cariiri gelino oh bella dadka meeshaan imaanaya doolsho iyo buskud koo iyo bisley ba wadeenba waad ku mahadsantaa bistooldaada anigii siisay hadiyad qaali ah waa yaaqe ya bistoolda maya oon kula ciyaaraaye okay mudane adiga saama waxay xirantaha mar walba mise marar aa furfurantaha ayaa jirane dadka aan la kulmo ayay ku xiran tahay maxaa yeelay marar qaar waxaan la kulmaa qof furfuran marna qof xirxiran macnahaaga aniga ayaa xirxiran soomaa saasaa xirxirantaha adigana maya dhibku markino kursiga ayuu ku jiraano fiiri anoo dhan uu isuu qalluucayaan ku leeh kursiga oo ku salaama abaay waa yeesh sakuuradka ayuu la shaqeeyaa okay shaah ayaan isoo karnaa olaasheeda wejigeeda markaan arkay anigoo dhan caajis ayaa ugu dhashay gabarana askartiinan haddii aad qof la kulantaan caajis ayaaba idinku dhalanaa idinka dhan hadalkayga waa sax qof walba dabciyuu leeyahay anigana dabciyaan leeyahay beel waay dabeecaddaada adigaa gadaal iga bari doonano waa ii sheegay macnaheeda runtii adiga maqnaashadaada waxay wiila noqotaba inaan guul darreysa aniga walaal uma qaadan wax yar xataa inaan kaa maqnaado aniga damiirka isiin waaye bravo okay hadda waad soo noqotay waan bukuu jeedaa inaad soo noqotay qorshahaaga maxuu yahay maxaan ka bilownaa hadda howl qorshe sheeg ban mishinkiini wuu baaba'ay informationkiinoo idinla wuu baaba'ay magaaladoo idinla waa la nadiifiyey annaga hadda waxaana looga baahanyahay intii inaan gacanta ku qabanno balse hal barbaleemaa jiro barbaleemkaas ma taqaan waa beesirka xunka waan caajisayaaq mudane asbuucay afraad waaye guriga leen ku dhex jira haddii aan barantada imaado sideed waa waxba iskama bedelin marka waxaan rabaa aniga waa asbuuca dhammaadkiisa banji inaan aado oon walaashay la soo kulmo soo ima raacaysadna mudane ya mi raacaysad adina ii sheegnoo yaaqeo yaash soo adiga ma baxaysidna aniga meel uma socdo war ma iska baxdi haddaada bixnadha waa ka shalaynaysa adige war aniga quraacdan daan dhamay shaqadan aadaa war adiga niyo shaqa maxaa ugu jirtaa waa iska bixi kartaa meesha shaqadamaa I love you abdul hay abdul adiga maa uka keena haddana yaaqe ma iska baxdi saaxiibkaa baxayuu ku leeyahy adige war aniga meel uma socdo qoftaasna ma raacayo
बताना मैं कहूँ जो तेरे मेरे दिल की है तमन्ना तेरी है तमन्ना मेरी बन तू मुझको भी है बस तेरा बनना जान के हम मन जान है कैसी है ये कहानी अरे हो ना क्यों हैरानी जो प्यासे है क्यों पीते नहीं पानी कहना है अब साथ हमको रहना है जब दोनों दिल धड़कते हैं तो क्या है मुश्किल बस इतनी सी शिकायत है चुप रहने की जो आदत है छोड़ो कभी तो तुम कह दो जो कहता है दिल जो धड़कन में सांसों में एक राज है छुपा आ दुनिया से कह दे हम मेरे साथ आ हो ना तू बताए ना मैं कहूँ जो तेरे मेरे दिल की है तमन्ना तेरी है तमन्ना मेरी बने तू मुझको भी है बस तेरा बनना जान के हम मन जान है कैसी है ये कहानी अरे हो ना क्यों है रानी प्यार है क्यों पीते नहीं पानी हो हम जब मिल गए हैं फिर क्यों ये फासले हैं पास आके भी हम कुछ दूर से हैं क्यों झिझके से है दोनों क्यों ठिठके से है दोनों क्या जाने हम क्यों यूं मजबूर से हैं meeshan meel lamida inay jirto haddii ay jirto xataa aniga ma aqaano soo dhawaaw gurigan ujeeda aabi hooyo ayaa noo dhiseen usbuuc walbana dhammaadkiisa waan imaan jirna halkan dalxiis ayaa noo imaanayne aniga mar kale ma imaanin waxaa ii dhinneed oo keliya adiga inaan halkan ku keeno waana ku keenay meel waxaad i keentay jawigeeda uu aada u fiican yahay waan duqumaasantahay marka nakeen waqtigu uu dhammaadee waa bixina soo bax maxaa kugu dhacay anakeenti waxaan rabaa inaan wax kuu sheega aniga aniga arrimahaaga sidaan u aqaano cid u taqaano dunidama joogto sidee ii sheeg wejigaaneeta adiga tuugada waaweyn ayaad ku cabsaysaa laakiin waa hubaa qalbigaaga nadiif inuu yahay qalbigaagu waa nadiif laakiin maya adiga maxaad maalintii shilka angalahay laabtaada ayaad igelisa soo moogid weliba si fiican ayaad ii qabatay laakiin maya qof walba waan usmeyn lahaa aniga qof walba sidaas meed ugu ilmeyn laheedne aniga markaad laabtii igu haysay waan suuxsanaa laakiin wax waan arkaaye kadib si tartiib tartiiba ayaan aniga u suuxay markii aan soo naaxan waxaan jeclaa qofka ugu horreeya arkaayo inaad adiga noqoto laakiin waxaan umaleynaa adiga hadalkaygii inaad ku caajistay aniga xataa gurigan waan ku caajistay moogtaa runta aan ka hadalno aniga runta inaan kuu sheega ayaan rabaa runta waxay tahay inaan ku jeclahay waan sheegay lama baahnan inaad jeclaatid anigaa qaldanaa waayo uwax ayaan kuu keeni jiray maya labadiin waxaana laba qof oo saaxiibaha marka ma ahan inaan ka fikirno afaaro jecel iyo waxyaalahaas oo kale
fiiri aniga markaan ku imaanay si suuq madow miyaan kuugu imidna aniga si laalaaba inta usoo maray meel miyaan kuu imid adiga aniga inta gacanta ku qabsada miyaan ku yiri waan saaxiibeenaa aniga intaas ma aana samayn laakiin gabdhoo dhan way sameeyaan aniga kuma weydiin sidaan kula ahay adiga xataa kuma weydiin adiga inaad jeceshahay iyo in kaleeto aniga waxaan ku dhahay oo keliya wixii qalbigeyga wixii ku jiroo keliya ayaan aniga ku dhahay mudanayaash waan uga aniga inaad sidan iigu jawaabaysad adiga sidaas darteed ayaan wax ku weydiin waaya aniga ma soconaa aniga hore ayaan kuugu sheegay wax dhiba maba jiraanbo wax walbana way iska dhammaanayaan aniga qoftaas wejigeedna ka arko way hurdi aragtay adinka dadka isla shaqaysiin ma sidaasay u dhaqmaa iyo kadhama dad xirxiranaa war gabadhaas waa ogtahay dhib badan ayaad isku barateen waxaa loo baahan yahay qofkaa dhib isku baratiin inaad tixgelisid haye maa salaamahe beriyaa noo balanaya haye mudane walayaab ani maa iimaateene qof kalaa meeshaan ka aqaana aniga waxaan rabaa inaan kula hadlo ma soconaa marka hadalkaaga aad ayaan boo jeclay aniga nakee marka haye subax ma fahmi kartaa adi sababta aan meeshaan kuu keenay koley inaada shumis iima keenin meeshaan adiga shumis ereyga shumis ayaanba wax ku soo xusuustay jecelka sidiis maxaa la xiiseeyaa jir iyo qurux ma wax kala jira ii sheeg waan ogahay jecelka in lagu xiiseeyo jir iyo qurux laakiin wax kale ayaa jiro waadii oynaysa adiga maalinka aniga aan dhaawacmay taas wax weyn maahan adiga arrimaheyga maxaad ku ogtahay ii sheeg dadka aniga waxay u dhahaan qofkaas waa wajacabuus waa xirxiran yahay waa kibiro haddii aad dhaysidna dabeecaddaada beddel aniga ma laga yaabo dabeecaddeedana wax ka beddelo oo qof fiican miyaan dabeecaddiisa aniga ka beddeli karaane qof fiican qofka staligs uu saxan yahay gabdhiinan caadi ayaad ugu dhegsanaysaan hadduu kusoo baxay swimming poolka hadduu magaalada joogo caadiad ugu dhegsanaysaan waan ogahay waxaas o dhan siday ahaatooba haddii aan helo qof aan jeclay farxad miyaa ii dhimanna aniga farxad soma beritol haddii farxaddaas aawayso ka waran maxaad samaynaysaa farxadda aad sheegayso beritol qof kale haddii uu kaa raaco maxaad samaynaysaa ii sheeg farxadda aad sheegaysid hadduu telefoonka uu kaa qaban way ka waran jecelka sidiisaba indho ma lahan midaas ayaa kaa maqan meeshuu kuu jeediya ayaad u jeedaysaa maaya ilaa hadda kuma fahmin maxaad iga damacsantaa ii sheeg cumrigeyga inta ka dhiman inaan kula noolaado waxaan rabaa aniga iyo adiga inaan hal meel iskula noolaano kadib annagoo sheekaysanayno waan isdagaali karnaa markaan isdagaalana aniga haddii aan ooyo laabtaada ayaan iskaga oynaa maxay kale naag samayn kartaa e waxaan rabaa aniga maanta sidaan kuugu waalanahay si ka daran inaan biritana kuugu waashto naag walba waxay jeceshahay intaas iyo in ka badan inay ninkeeda u qabato waxaan rabaa jeceyl weyn inaan ku siiyo aniga mar walba indhaheegii inay indhahaaga arkaan ayaan jeclahay
aniga waxaan rabaa maalinkii aniga aan dhimanayo laabtaadan oo ku jiifay inaan dhinto intaasoo kaliya ayaan kuu sheegaayo. Aniga xataa ku jeclahay, weligii ayaan ku jeclaa. Maalinta kuwa aan ku arkay ayaan ku jeclaaday, balse dad uma sheegin. Nafsadeed ayaan been u sheegay, adig ayaan been kuu sheegay. Inaan isguursana diyaar muu tahay? Maya, marow. तुम हम सफर हो तो सब है जैसे हंसी चांद से ज्यादा है जगमगाती जमीन प्यार में डूबी सी लगती है हर दिशा खाबो खाबो जागे सोए खोए खोए हम है जैसे यहाँ राहो राहो धुंधले धुंधले हल्के हल्के होश के है निशान क्या करूँ मैं बयान लड़खड़ाए जबान जो ऐसे मिल गए हैं अब इरादे ही नए हैं तुम ही कहो कैसे ना हो दिल में मेरे ये हलचल हम तो जैसे हैं दीवाने दिल की सारी बातें माने तुम हो जहां मैं हूं वहां दोनों हुए हैं पागल कम ना हो अपनी गुजरे यूं ही जिंदगी अपनी दिल जो बताएंगे हम कहते जाएंगे हाँ ख्वाबो ख्वाबो जागे सोए खोए खोए हम है जैसे यहाँ राहो राहो धुंधले धुंधले हल्के हल्के होश के है निशान तुम हम सफर हो तो सब है जैसे हंसी चांद से ज्यादा है जगमगाती जमीन प्यार में डूबी सी लगती है हर दिशा अब हर दिशा kama jiraan laakiin filmkan wuu anfaca aniga maxaa yeele hadduu filmkan ahaanayn aniga arman iyo afarta la shaqayso aniga arrimahooda maan ogaadeen hadda laakiin arman aniga waa dilay
لكن أفرت أي إيميل أفرت أي فمل كذا واحد ربع إنفورميشن كذا ذي وين أدي كنت أنا دينك وصل وحاس أني مر هوري أي مسك عليه كدلت جروبين ترتك أسمه ولا ماذا مرك أدنى سكيل لو سيدين كله بعنيك ما إلو بكرسينجا منكم عنه والباه لباه لباح شنطة لك مركي أو صعد وحو في ريا أصيغ كذا شيسا وحو اسكيلا ليا إلا دابا صعدو إيه إنك لأنيك مركي أن بمباسد جوغا وحل ربئين اللي يتلو وقناح سيجي ماشي لكو ببري وحس نوحا كدن بي أنيك صاحب كي بغول كي بغلوها بارين تاس سدح تلابو أو قلدن هدي أنقا هذا حتى مركي أن تبو جيستو أفرتاس أيجا موغطانيك وان أغا أفرتاس أودو ذا إيه باور كود انتبا وحن ربا ماشي كجلاسين اللي سوغا hadda arooska soo lagu ma heshiinina dib malahan qaaliga doodhay arooska hal bil ayaa ka dhiman arooska inta sidii cinshoob bin ayaa sii suubmasanayn aan maxaa kugu dhacay adiga maanta inhi ayaa ugu haysa adiga ninka ma ku qancin miya adiga hayasin waa askari oo waliba dhar cad ah oo dambeyn قفت قعنت تقصو ديك سما انا حبيبي فطايا حسن يا صاحب جعلي يا قلي جعل هذوك قال سي انا ويجل عيان كلها ما كنت جلعين كرا دي دغ حتى اخبارته صح ما سوق انا لك لما كان هنا عيدا كدر كعد سياس درت انا صور كود اساسا كوين ادفع انا كو تفتر اني مكان ادو جديد وحي هنا دن ان كان ادو جديد ما يسأل لي هذا دلهي أيا اللي سوى بدلي انت اللي سوى بدلي وحاس لي حتى أنا ناكلا أيو صاحب لي أو مقالة عندك كان ونن منحا لكن مال أو كجل عيانك أوغا هو يدي سنول كان أفراد أخبارتي سيسيبل كان أفراد مال لغا جيلي كرمالها منحا نووية وعدي بدن يا هاي كان كلي يجي نول هذا دانت أيو كلفتي محيالي ستيت سنو وحن قد جري arimo boolis ku saabsan iyo howlgalo tir badan ma jirin cid iga horeysa amaba cid iga dambeysa maba anfici kartaba qof walba bilicadan waa inuu meel ka danqadaa balse hadda nolosheeda maya ayaa ku soo dirtay waxaa igu balanaa aniga sinaan wejigan qalinka oo ugu geliyo kara inaan noloshaada idil oo u geliyo aniga ina soo raacda lama rabin maxaa yeelay hotelkan waa lugu aniga adiga kaliya isug dadkii noogaayeen hore u baabeen wax daroogo lagu dilay wax habad lagu dilay dadka dhila ku jiraan hadii la qabto anaga qasaara noogu sugan hadii bataana qasaara noogu sugan marka wadanka inaan ka bedelnaa buu xusuusma xaggee loo bedelaa jinaay kiiladu waa 18,000 rubis warkii yaa ka fiican oo kiiladu $10,000 ay tahay hal meel inaan geyn ayaa noo fiican anaga sababtoo ah wax badan ayaan nooga imaanaa laba qayb waa inaan ka dhignaa dadka qaar walaa lacag ayay ku gorgortamaan laakiin annaga lacag kuma gorgortamayno waa inaan aqligeena ku gorgortanaa alxasil waxaan kuu sheegaa tan afghanistan ayaa noo raqaysa laakiin waa in layska baaraa maxaa yeelay marmar cara ayay kuu soo cabaynayaan wax wanaagsan hadday la yimaadaan waan ka iibsanayna walaal waxaa ogaataa ganacsigaan yurub geynayno ganacsiga bambay aan ku hayno nooga fiican yahay anaga alaabtaan biljibka aanu qaadayno fadhiga saalootada ayaan ugu cabaynayna kadibna ayagaa noo soo sheegaa meesha noogu soo cabaynayo kabta biljibka naga soo gasho ganacsigan ayaan ku kordhinaynaa oo keliya bes intaas leeway adiga si fiican i dhegaysta qofkaad wax siinaysaa intaan ganacsigan ku guda jirno iyo meeshaad ku siinaysaan amarkeeda aniga keliya leh هروبين ما الكوكين واه واحد استماش حي الجركه زايد اي وساقي دروغه دروغه ان سيده انا حق بدن حقيقه كان انت كان ليه بس انا قشوه بدري قرون شور ماشي كذا
waa jiwara ka dhigeen waa dhiil cusub ayagay galeen xeran bambay dhan ay ku faafnaa dadkaana qorshe cusub ayay keeneen qofkii marka hore gadaaya mahane weji kaloo cusub ayaa keenaya qofkii hore maba arkaysidbo nidaamkii hore oo dhan way beddeleen airborka biljimka waxaa lagu qabtay 70 kiilo oo darooga ah airborka kanadana 30 kiilo ayaa lagu qabtay intaasoo dhan markii la baaranna waxaa la ogaaday inay garoonkan ay ka baxdo maxay ku dhacday biljim iyo kanada daroogada lagu qabtay airborkan ayaa laga dhoofiyey annaga marka waa inaan ogaanaa dadka u dhoofiyeen waa inaan soo saarnaa adigana garab waa inay u siisaa la soco arrintaas adiga waa saxnayd ninkaas annaga garab mana siinayna ee howlihiis ayuuna duul watay adiga waa saxnayd arfin waay ninkaas meel u bax laga raadiyo waa inaan helnaa haye ninkaas muxuu lacag ahaan idin siin jiray kash okay maxaa cadeynkaysaa basaboorkan arfin wuxuu ku dhashay bangalore laakiin dilli ayuu hawshiisa inta badan ku wadi jiray xaggee joogtaa bishal qatar ninka meesha arin waa helay ninkaas guri wuxuu ku lahay maraykanka diidiisana 10 sanaa saarnaa laakiin bishal qatar muxuu ka doonay ii sheega wuxuu reebay qorshihii ugu dambeeyay inuu qabto kadibna maraykanka uu laabto laakiin kadibna waa la dili sooma ninkaas waxay u daleen tuugadoo idil wuu yaqaana asaga horunta maxaa yeelay annagana wuu nala shaqaynayay ayagana wuu la shaqaynayay haddii la qabto waxay ka baqeen in sir laga soo saaro saasay u dileen nin kale ayaa soo baxay oo laabta dhoofiya magaciisna waa saahil 50 kiilo daraagada ahaa laygu diray biljim waa kana warqadihiisa in hawsha dhan soo okimaa haya sii soco marka hawsha wado gud usii gudaga ninkaas 50 kiilo ayuu wuxuu u diri rabaa waddanka biljim marka annaga waa inaan ka hortagnaa alaabtiisa daraagiisa ayaa ku dhex duugan fara badan oo qiimo lehna ayuu diray ninkaas sidoo ku diray taas ayaa isweydiis mudan daraada caadi maaha ee gudihiisa daroogo ka buuxo war ma arkayseen baasha cusbiya xawaajisan u wariyay eygay wataan xataa daroogada ma soo saaray ninkaas alaabta meesha u ku sameeya waa xaggee kaabo dadka kula jira noo sheeg qorshahan mid adiga kaligaa kugu kooban ma noqon karto ee noo sheeg yaa kula jiro aniga hoosheeda ku guda jira ayaan waxaan wada kulannay reedi markaas wuxuu yidhi inay hoosheed ku guda jirtid tan taraagadan ku jirna brom shugarkiyo kama qiimo badna ee waxaad samaysaa ganacsigeenna soo gala ganacsigeenna markaas soo gasho lacag fara badanaa heli kadib hawshan ku guda jiraan waxaan sameeyey daroogadan ku qarinahay si hawsheenna markaas annaga noogu fududaato dabaq weyn ee jobar ayaa caawa ku ballansan yihiin jaarle inay ku kala bedeshaan daroogada jaarriina meesha redi ay ugu imaanayo daroogadan meesha iyo diilkooda meesha ku kala dhammaysanayo ma keligiisa ay imaanayo mise qof kale ayaa la socdo ma maya keligiisa imaanayo walaal xaaladaadan si fiicna maxaa dhacay xaaladaydu way fiicnaanaysaa intaan kokinta ka arkaan leeba laakiin may iska dhaaf adiga iska bax maxaa yeelay barnaamijkan adiga baxraad ku gelaysa ma wanaagsaneen inaad ii soo noqoto laakiin si dhib laan hadda ku waala kowdhe inay wax ku gaaraan ma doonayo aniga waxbay ma gaaraan iska baxa kor layga fiirso orod adigiino redi iyo jarre aniga agtiida ay imaanayaan adigana sidaasaa ku aqoonsan kartaan marka
waxay ku kala qaadanayaan dabaqa labaad. Meeshaasna waxaa ku yaala dukaan lagu gado elektroonika. Darogadana meesha ayuu ku kala wareegi rabaa. hadda maxaa caddayn aad haysatiin ii sheega bal adigiyaa kuugu dhahay waa lagu xiraa he maxaa dhacay maamay ukaadi fiir ninkan caddayn waa lagu xiraa iska dhaaf moolka moolka tu ninkan ba taqaaneed lacag tira badan ayuu haystaa lawyer ayuu qabanaa hadhowna eygan waa inaan dilnaa ha gaashaanle maxaa dhacay adigoo meesha taagan maa lay dilaya amin adigii xirno adigii xir rogada aad gadaysay laba ciyaal ayaa ku dhinteen mid koo ilaatan sa maxaad caddayn haysaa adiga doqayo maxaad caddayn ugu yeertaan malaga yaabo inay meeshaan imaadaan maxaa yeelay annagoo kale ayaad noo dirtaan markaan soo xirnan aan meeshaan keenana sida ninki aan hore usoo xirinoo kale labo bilyan ayuu bixinayaa abukaato buu qabsanaa kadibna waa la sii deynhayaa marka redi haddii aan soo xirno labo bilyan iska dhaafee 10 bilyan ika badan ayuu bixinayaa lawyer ayuu qabsanaa kadibna waa la sii deynhayaa annaga marka middaas uma dulqaadan karno aniga marka waxaan sameeyey wuxuu qalbigayga ii faray ilaa haddana wax qaldiba sameyna hagaag haddii aad rabtaan ninkaas nolol oo ku soo qaban karteen see way adinka sax maa hadalkayga abdul haatale rendi
نلاش وان كو قبن كرنا اساغا نيك ساهل ليرا بقرات اسكا كذا ينو قد جرانا ايا كدي بوليس كدر كعد ايا كعانتو كو قبتي سيرتينو ادل ايو بحي مركاس اساغنا سيدا سيون نديف كو نغدي حقين كيلي كرا نيكاس وحال لقي بمباي ميلو دو لقي ميلو دو محاكا وطانا غاش ريال دوكر وحما فانسي سوى نيكان ايا خيب مال مهو انا سان قابنو سان قابن انو نما كان سؤال كي يدرين يا خو فيري إذا يس أنا عدك وقصة زملها أنا اللي قصة أنا ما تبحريها يا مك شيك أنا يا أخي واحد فانسية قال أنا يكو فانسينا شيك ذوي ذي يا من كان وضعك محين كده هي حنا دحين لو هذا شقينا وكلية وحقلونا قد حي ملا ما يعيش مركا أجي الله أجي ولا الكا وجو وذيك حاتك وضعك ما فهمني أنا يكو فانسينا مركا يا مجو عيسى حدو جعيس أجي أديك ولالك أيوها وأنا اللي دلي أغي بل كورنا عيد الدشي هدي أنا أنيك كاقري سو ديب كذو ملها أنيك ديب كاسو كلايا يهستو بل محالو سمي كرا قفك نوع عاسا أرمها أنا كلا قفك كو سمي يا كاقري أنا كسو شيغا أها إيسو أغو ميل البوجوغو أصغي واحد لجوغ دولك أيام كتريها هاتو كورو مرشق جوجين لو اسمي سيدانا كل أيام بروك سنانيك يا شير أنا حام بإن بين بي يقف قلا ديك أنا قلوانا العزيلة حيتا ولا هو يكرم انت سوف ديسو اللي باشارة لجوغاي قال قال انت كسوف ريسك باشال كان سي عايشتا ترتيب تال هاي قصارول ايه يا اخي انا قول حاسده اروسك كدب بلغة لسينا كدب فرصح دير اتقاذني سينا كسوط الحيستين ديه اذيقن واكنا دوي ذا نوع قصتي سيدان كو يالا هدا دب مالا مالنتي نص ايان كل جوغا نو مالنتي نص انا ما بيقو في الاذا ايقو يرتاي والاقع عنقل سيدا يالا قالي اذيقا هنا قيل سيد ماهن محايا لنكان وقت دار ايو هايستا او كبا شاشين لكن اني يسوي وحبت فرمكو هاي كرن واكس تيسو هايلي كالي وحا ايشاك تا نكا انتا كاشن يا موسيا ان فيري سواتي والهد ويمانا ين انا كي سواتي هاد ايباتو ما بحد لك رهاد الكا يقول دقاي وانا كي سواتي حقا اني قف والان عمل ايتا هاي عبدال ايو كل ويمانا ينشنا ماذا عيدان سوفي السنين مفانتي هل صف ايان قلينا ترتيب تاذ مركا اوكي نوضا مبحنا نكين Well, I see it's time to terminate the mission. No, I can do this. You already have. You give me good, usable intel. Office Street of Soldier's Place. Yeah, I got them by the walls with that. It was turned into a ship by which... سين كانت هذه مية سمينة مية مقدي ما داعي قولي كنا مقدي وين مدوة أنت داقت وحرمت هاي ها منورة سنا معناها أنا مقدي كان كهلا مقدي أفتين كم كهلا مية ها إسق أنا أفتين كان كهلا كورن أم سنان وجعلها كورن هاي فيري مقدي أنا أدوقات والجيا ولكن أفكي أنا ما بحيري كريبو تافتي بيقو تايا قيو ودان كبلاب ايغور لي حييت كون ميل كيس ليكي تنا اي سي غبط ايضا قال وريا ليه حاوي ولي مناصه ما دي بن ميا ولك هذا معنى ما حي يدلي اديك انا ما با سهر او ما دي من هذا ما با شلك كدحي وان كبدل انا واخذت مع اكتوبا كان شلبي صصو ايدي اكتوبا صصو كم ديني ليه حاوي كده ورا تلقى العصا صوما ايه سرتي محوشكتي قرض ما ذكي لي سما عقبتي تضمري ستيله
بابية توفرت توفرت ما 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 تتكاس الدلنا انتوغا خلاص كان عقلي انا وحرتي وسنعي وقتبت لماذا فهمولي الا هاد عضيق عقابت مراي انا عقابت مراي تيلا aniga weyntaada qarastay oo ka celisay intay qarastay oo ka waa inaan ku dilaa aniga amka kiliya passeri hunka waad dumaysa mugdi aamusnaan farqi inuu noo dhaxay kala dii shaqo fadhiisan inuu sameeyo xataa sidaan la maatiin idinka aniga fiiri booska aan fadhiyo haddaad adiga fadhin lahayd hees yaro macaan aan kuu qaadi lahaa sheekada intaa ka bilaabala mataqaana gacanta ayaan kaa qaban lahaa kadib haddaan kaaga sheekeeyo waa yaabi lahayd yaaqiyo laakiin adiga dabeecada maxaa waa xirantahay isku halmahan qof walba dabciyuu leeyahay mideeda kale aniga qiso horay aan soo xasuusanaya ma jiro okay aniga maxaad iga dhaadhacsiinaysaa adigoo quruxdan leh oo stylkan leh oo weliba sidaan u macaan nolol halo ma soo marin a-a aniga taas mid aan kaa qaadan kara maahan yaqi adigu xataa nin boolis oo meel walba galay oo furfuroon sidee ku dhex jirtaa adiga nolol hore hadaa soo marin shaqadan muusiga maxaa u gashay ma ii sheegi kartaa inaan farxad iyo furfurnaan ka helo laakiin adiga shaqadan maxaad u gashay ii sheeg dhibku heysta muxuu yahay aniga wax aan rabo inaan sameeyo oo keliya ciidanka sanadkan jira familkooda ama ciyaalkooda ma rabaan ciidan inay ka dhigaan waxay rabaan inay actor ka dhigaan superstar uu u noqdo magac weyn oo u yeesho marka hooshiya qabanaya ii sheeg dhibaatada ay kala kulmayaan ayaga maba daraynsan maxayal dhalinyarta waxay aadayaan klab dragis iyo wax daran bay baranayaan marka dragiskaas dhibaatada ka imaan karto ayaga maba ku xisaabtamaa noloshada xataa inay ku go'i karto halo saahili familkiisa waa la laayay qofka ka dambeyna lama garanayo abdul radio looga aray maadaama oo informationkooda uu bixiyey sidaas u dilinayaa saasay la tahay aniga cidduu xiriir lahaa iyo soo ogaada madaxa naqdaan ama ganacsato waa in lasoo ogaadaa dadkaas laakiin yeesh maxaa ku hadlay adiga talaabada inaan qaadno waa qasab okay saad jeceshaa okay hallo sahil informationkiisa meesha yaa taa adiga qofka aad hadda ka fikiraysaa arrimihiisa ayaan ahaa aniga sahil informationka inuu bixiyo khalad bay ku ahayd hadda uu bixiyey asagana uu dhintay afartiina annaa inay dishaan qalad bayn ku ahayd waa disheen uuna dhintay laakiin adiga kama dambaynaysaan oo waad raacaysaan gebigiinba mid ayaan kaa iloobay gabadha saaxiibta ee adiga shaleemada filinkii ugu dambeeyaad soo fiirsateen laakiin markii aan aniga aan ku dilo ayaan ayadda kaxisanayaa masaakiinta laakiin silax badan baa u dambayn doono magacagii sheega a c b yash fardan magacayga waxaan ku sheegi doonaa xilli aad weligaa iloobi doonno adiga aniga waxaan rabaa inaad isoo ogaataan numberka hadda isoo wacyo meesha laga soo wacyo okay gaad banaantaisooga okay okay warkaa hallo abdul hay ciidankao dhan gurigeega keen okay welibo hub yaa soo qaataan yaa kasoo degan hubka xaaladda ma fiicno ay qasan tahay okay tali haye tugtug ama tagsaalay badan qayb dambe waxaa soo istaagan okay shaqo wacan okay ee taliye he baabuura banaanka tagan ma naqaan taargadiisa aqoon umalin waa marka ugu horeyso ma yimaad xawiyaha marka ma naqan anaka walle wacda la naqon yaash maxaa kugu dhacayna adiga halkan maxaad iga bixinaysaa waxaan rabaa xaafad abdul inaan ku geeyay adiga ma fahanti hay sugu xir xaafadda abdul halkan maa loo maraane mise adigaa dan kale la ii sheeg nakeen marka hore
صباح انت قبل هنا اوكي كان يدي بقعد هلو نينك مصباح مسو قدو كجرا مي قدو كجرا قبضينا لبدو دو بي كجرا قولك جيفكو كجرا امي سعيدنا يا ميشة تاقي مرك هل وحس كورد ميش مكدوين مي شغدنا عبينا مركاتا صدق اوه دماشي دي سواتي اي ها دماشي ادي دقي واشكي سني سنسوما ها ان اوكي صباح ان فيري سواتي ها ان معناها شاكا قبيني ايه تسوما لبدينا ماي مع سلاميز مجرد ماي اخي نقدام انا سفيا انا نسكو سوما سلاميني ها اوكي صباح هذا اسمع سلاميسين باي عبدال ها ها انا اكوي ما عنده انا كان لعلا شو هاي صاحب والا اقعد منك حلو قانا سيم كار فالسو ينقو سواعي مالو البكرة دين والله نكا والهلا وقت لو هدنا معنا وانا ياش متكتا ارنت هذا كجورا كرت هذا انت ليه محقو لامر قارن تليه محقو بهانا حب انت كان كنا انا اسكو فيلم كم فرح نكا محامل يا ردي اني قاد سقوله هين حيلا مركو الى هدلا قاد ايوح نخسرا مدير كده نين كان دو قلب بدن ايو غهايا شينا مد انا جيرنا ولا سعدا الى اي غريغ ايو نسوراي ما كان كان عاو ان مصوير شك كوم جير صح وانا الدفاع في عن اقدرنا قد كان عالم وبرعد وين ادري ما وين وايمانها يا سيدنا كوم هارن كان وقت وين حق نسكن كان اوكي كاري ان صاحبي الاجران هردد ايا دينك قصي رمانتي دم لا تري رمانتي انا جا معدين كردت كان اني ايمانين اي انكله هتسن ايمانن اجرى لنخ هرد دين قصر دي ما دانا دان جا عمل اون دبنو ها اوكي تري ولبس قاس انا جا جيس جا اكلن اي زياده شو دغ صبح اوكي ادي انا اسكم اي ما دور ما دشوا حسكي مركن كمان كوشي جيا إيه هولولنا ذيك وسكورتك معي ذا جو كم بقي اسمها سكورتك شيء سمعتها ماشي قبل تسوق أنت كوانا إلى ما هانيك إني وحقي قاضين إيه ركين صني وماشان
fisno hadda ayaan maskaxdayda ka magina magacayga kuu sheego waa fisno si kale adigana ha u qaadanin ogsoonow niyadaadana ku buuxi tali anaga fisno dacwad waan ka qornay saldhigoodan waa u gudbinay hadda ayaan ka qabarsugeyna oo keliya waayahay dacwadaas maxaa laynka yiri sheega bal dacwada ilaa iyo hadda wax akhbaar lagama helin waayahay haddii arrintu ay sidaas ay tahay sida uu dhaqsiya badan aad u howlgelaysiin waayah tali laakiin adinka keligiin ma howlgelaysaan booliska bombay iyo booliska hayderabad ayaadin la howlgelayay oo askaashanaysaan ma fahamtay warkeyi haa tali laakiin aniga iyo yaash waa isla howlgeli karnaa maya maya yaash shaqa joojin ayaa lagu sameeyey marka tali raggan waa rag khatar ah aye mana laga yaabo sidaan inay ku fariistaan ragga hadda waxaa laga yaabaa guryahan inagu soo weeraraan marka si dhaqsi leh la hadal ra-iisul wasaaraha shaqada nagu soo celiy maya yaash ha degdegin wax walbaba aniga waan oga middeeda kale way ogyihiin annaga in aan ubaysanoon meel aan iska fadhinoon weerar aan ku soo nahay marka in muddo ay ku qaadane ay uga fikirayaan ayagaba okay tali adiga dartiiso anaa ra-iisul wasaaraha la hadlaya hay tali mudane aniga meeshaan waxaan umahay inaan kuu sheego vas inuu ka murugsan yahay shaqadeenan makino inay eber ay noqoto vas u sheeg murugtaas ka dhaafo marba haddii aan afartaan aan ka takhluusna annaga ma dhici doonto sakuuro dambe inuu annaga hoosheena soo faragashto adiga taas u sheeg vas okay tan dhegeyso hadda saqdhexe waa vas wareerin iska seexo okay beryaan ka wada hadlayna arrimaha kaleeta okay waya khayran ku rajaynaa jaw dumaysi igraan noqo hurdada adinka qasay dhib ma lahan qoftii koray fuushaa wax kale ma u baahantaan maya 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 okay waya kaale intay u socotaa qolka fadhigana qolka fadhiga ma jecla inla jiifta aniga haye waayo kor ayaad jiifanaysaa okay iskana dulqaado sariirta saa-id uma weyno laakiin waa singal masaxad okay mudane ee inta iga tagoosaan adi haddii aan ogaha intayna iga tageys ana xaafadeenaanba iska aadi lahaa meeshaan joog lahan maya adiga xaafadaada ma aadi kartid maxaa yeele xaaladda aad ayay qasan tahay aniga maba cabsadaba ma og tahay laakiin hal mid lanka cabsadaa qolka martida inaan ku jiraan ka baqaa aniga runta ayaan ka hadlayaa anigaba runtaan ka hadlay aniga horay xiriir waxaan ugu sabeyn waayay sidaan oo kale ayaan ka baqi jiray maxaa yeele qoftaan jeclay waxaan rabaa inaan si raaxo leh aan u wada noolaano labadeena waa runtaa sax way aniga waan sugaanaa meeshan meel ka fiican oo aan joogi lahaa ma jirto soo saas maaha fudfudeedkaagaa badan xoogaani waad waalan tahay aniga maa waalan aniga filimaanta ayaan ka arkay nimanka dharcadka ma arkin oo naagahooda way badbaadiyaan iyaga adigana muruq ayaad leedahay waad badbaadin kartaa maxaad u cabsanaysaa marka ii sheeg bal maya ha joojinin ha joojinin aniga ilmo miihi gabar weynaya dhalashadeedna ku tusaana adi hadda kusoo galo guriga soo maha adigoo weliba howl ku jiro dib ma laha mar kale oo aad jaanisaysaan ayaan ni imaanayaa
ayaa la'aantaada sidan ku noolaadaa? Hal bil isu haytira, haddana sidaan u noolaaday leedahay? Ayagoonba kugu wareeray baadi. Hello. Hadiyadaana waa hadiyadda ugu horeysa aan sii doono sakuuradkiina. Aad aan uga xumaa wixii dhacay si u dileen yaash. Hadda aniga ra-iisul wasaareen tagaa arrintaadan kala hadlaya, kabacdina waad howlgelaysaa, ha ka baqan. Howlgalkaagana aniga ra-iisul wasaaraha ka soo dhammayna waa ballantaas. Ilaa iyo goorma ayaad madaxda la hadlaysaa? Ma hadda ayaadna soo xusuusteen maheshi caawa hadduu ahaan lahaa nin ciidankeena ka mid ah cadowga soo weeraray buu iska difaac lahaa, balse maheshi nin ciidan ah ma ahayn. Shaqada ayaad ka fariisiseen aniga mar hore ayaa idiin sheegay qoladan tuugada NSM dad caadi ah. Had ayaga maxay sameeyeen? Mahesh gurigiisa ayay ku weerareen, xaaskiisana way xoogeen. Laakiin dadkiina madaxda ah annaga markii aan dhimanno ayaad hadalkiina dib u soo xusuustaan. War bal intaan noolnahay warkiina maad si fiican u dhegaysataan oo micnaheeda aad fahantaan. Ninkan burcad aan maanta dilnay isaga muxuu noo yaraystay bini aadamku uu leyn jiray? Qaldaad badan ayuu geli jiray. Adinka waxaa sabni ma aragtaan miya? Fasaxaatiin meeshaad ku aragtaa kusoo dile, wixii madaxda ka yimaadana anigaa ka mas-uule. Waad fasaxantiinaan kuuri. Yeah.
बार बोला ना एक बार अपन को मालूम नहीं करके بوليس كهربات أيوة حين وشجن فيشنا إن لقط لي من باس ياش قرقي سبرعة صور رتي قارن والله إني قارن واحدني وحن والله شجعي باس من الديرة إني وشقيان قص هذا يؤود بدين بس ده هلا فيشنو واهلنا فاس حقين كل كلام waxaan leeyahay arooska dib nooga dhig soo middas ma wanaagsanana taas ayaa ila roon aniga xitaa sababta dib loogu dhigay arooskan idinka faas ayaa disheen mashnuun weli wuu nool yahay hadduu nool yahay wuxuu qaadi karaa kor iyo hoos gacanteena uu soo galaa waana dilinaa arooskan dib looma dhigaayo waa dhacaa arooskan maxaa yeele annagoo dhan ayaa joogna wax ka hallaabaya habeeraatee ma jirto marka waa inuu arooskan dhacaa aniga waxaa ila wanaagsan rabshada intay ka dhammaanayso arooskan oo dhan iska joojiyo arooskan in la joojiyo lama baahna haddii waxaan aad umalaysa inay dhammaanayaan mid haddii la dara mid kale ayaa soo baxay haddaa muddo gaaban aan ku darno maxaa dhib ah aniga yaaqa i fahma xakiin ayaan ka talinaarooskanwudhacayaainaandibulaakiin dumaashi adiga soo umidihi jiran burcadda farxaddeena wax kama qaadi karaan aniga hadda berito laa baxaya maaya ayaan soo gursanaya kadibna gurigan ayaan keenaa soomaan dhamaysanaad annagana waa ku raacinaa maya maya aniga isla beri dambe inaan soo laabtaan rabaa fishnow markaan dilna kadib ayaan halo swati ha halo nikah waa dhaca umalayna laakiin duqii todoba ma gelin ijooji inta ya sekaa noqoto swati ade inta alaabka sii iibsanayaanohalo swati maxaa kugu dhacay halo dumaashi saaxiibka ayaa si xun ii ilaalinaayo okay waa idin xiista aniga haddaa noo xiistay ma noo imaatidna noo imow yaaqi waa kuu xiisnan ankabe aad ayaan kuu sugeyna okay waa idin maanaa bye bye aye mii fahamteena waxaana fishno
ياش ايه ما فرحسنت هينا ما هياش ايات كمروك سنت هاي سوما ياش وحول بدي بوانو دي كان كرني إلا سيسهل مروغة دلغم إلا وكرمه أراس كدب وانو دي كرني أناك مايا أريك سوم فرح سنب كستو وان فرح سنها لكن أنا قحر بحبدا إن أقول شيء كيستو حتى أنا ورك وبيجي سو بحلاقي هاي وحن كده ما بقى قانا نيجا أديكو هاد لويس وهو أرين لي يابلة चाहो भी तो मैं कैसे कहूँ सारी जो बातें दिल कहता है लहर सपनों के कैसे गिनूं दरिया बहता ही रहता है चाहो भी तो मैं कैसे कहूँ सारी जो बातें दिल कहता है लहर सपनों के कैसे गिनूं दरिया बहता ही रहता है कह रही है क्या सुनो मेरी खामोशियां रात से है लंबी कही दिल की ये दास्तां कैसे कहूं बात है जानम धड़कन कहे धड़कन सुने वो रात है जानम दिल बोले बिन है बोलते सब राज है ये खोलते जब ख्वाब है जज्बात है एहसास है तो कहना क्या तो सुनना क्या हम पास है चाहूं भी तो मैं कैसे कहूं सारी जो बातें दिल कहता है लहरें सपनों की कैसे गिनूं दरिया बहता ही रहता है कह रही है क्या ये सुनो मेरी खामोशियां रात से है लंबी कहीं दिल की ये दास्तां कैसे कहूं
كشنو عذابنا لبدين أجن الضحية ما يسكت أو قبري كشنو عذابنا لبدين نقدر حسا كلا بنتا ما عذابنا لبدين أيا نقدر حسا by the way أنا كتروقة دواك جن عشان جرهون تمر كان كلا له لكن أذيع تروقة تربي كده أيا دهيت ور أذيع ما حد سمي سأنا نكلي رادو حبس أيدو درب تلاك وسورو قلوي سوادش لكن تم إنا تلا أيا أقوب بلنا قال يا سوانا ذيك حنون كان أنا كأنو مثل ما إذا وين دمرت أذيع وايو قفت أنا ذيك وقت كان نحسا ملعي كرتو أنا أديك ديل وحان خوك قلني ياش ماشو جوغينا وكوشيك وانا كوشيك إسنان تلا يسو تايسي نو بلانتو وحي دياشي نودينتو مركز كدب أنا أديك حاس كادو كودينيا أولي ديكيسو أديك ياش كعالتا لذات كدلو ويسي محان عليك خلط ليه خلط كال ليه أديك ياش سبتالك كيسي كدب من حبادية يدك سارتي مركا هادي أد حاس كادو حسيني سأديك ودجعشاي فصل لباد ينكسينيا وإن أدياش سودي شا صوتو أنا يعني كين ماشي اسمي ما كرنو وكوك اسمتها مركينا داش قاعد انت هذا كنت شاذي يا warkii ugu dambeeyay no soo gaaray ninkii la yiraahday ayaa asagoo dhaawac amaanta waxa la keenay isbitaalka dawladda kadibna wuu geeriyooday waxa no soo gashay dhaqaatiirta isbitaalka mid kamid inaan wareysi la yeelano waxaanu no sheegay markii meesha la keenay xabada in iyo shukurkiisa xabada badan ay ku yaaleen ee dhaqaatiirtana inta la tacaaleen ay ka saareen rasaas iyo idil wasoo no sheegay dhaqtar meeshaas ku sugnaa basan nasiib darro isla markaas yeesh uu geeriyooday asagoo caafimaad qaba wax dhibaato aan qabin wasoo noo sheegay dhakhtarka meeshaas ku sugan waan dilinik hagaag hagaag dareeska dugi maanisid bay message yaan kugu soo dirayaa laakiin waa keligaaga رايتور اوكي هلا ورجليو ان علاقه نوديهاري ادينكنا جاش ايه اقرا لنا صاحب
kugu sameeyey? Maxaa ku hadlay saxo? Iswaatii darteed wax walba aan samayn karaa. Waxaana ka cabsanay iswaatii waxba ma gaarayaan. Maayaane. Maya waan helayna. Marka hore iswaati aan soo badbaadino. Yaash xaaladaad waxaan ka adiga. May wax dhiba ma jiraan. Yaash istaji adiga. Waa sidee ka noqotay? Ruuxas wax uma arka aniga. Waxaan rabaa ciribad ku hawis inaad durto. Kii hurdada taa durto. Markaan soo kac kow adigaan ku dilaa la soco. Hadalkayga ma ku dhacay. Qof yahay nurse-sta. Yes. Ahmarat. Lakin yes. Hala. Akin qulkan. Waxaan jiraa lakin. War qulku maxay iga galay? Hala. Ya akhi. Saqri. Saqri. Ibra ibra. Abdul. Akhi. Sawati. Sawati. Yes. Yes kale lebt badi. Kale. Kale qaba kale. Xarga ka far kale lahay. Yes. Yes ay ugu fiirin kale. Oo kubar ya kale. Talbad badi shalad ma shaa wa yash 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 sanma yash arintani ga kadambey Yes. Yeah, why? Hello, Abdul Malahalikara. And Abdul Hawaii. Waan ogahay inuu saacadan asaga nooleen. Yeah. Yeah. Raana wuxuu saacadaniga. Qalado Abdul galay inuu naftadiisa u weynaayo. Saddex sano ayaan u soo dilaanay. Adiga dilaad tahay. In ku dhaafay. Waxba iswaalin. Saddexdi hore ayaan u soo dilay. Waxa ay yarsan waa adiga oo kaliya. Waxaan rabaa inaan nasato ku dhaafay adiga. Qabay kam handa jukku dhaafli wa ku guwan la shan ku guwa ee marta isheek digadina nacbayan raba wa hadii aad maaya ka nadiisi adiga oo kaliye imaaw hadii ay maaya dhimato waxaad ogaataa inaad adiga sabab u tahay way ku mana Thank you.
14 in halkan ayaa ka soo xaray. وراني شو شو عارف ما تقبها هيه إني كسرت هك تبارين أوكي وفارك توفارك ولا سواء قبل كم كسي أوكي كر إنا صوف وش تروري ما maya aniga hoos ayaan u soo wada ogow hey hoos ka toona maya بحيث وحربا لابت هذا إني نفتيق بحضا وليو سر حالة أنا أهنك جعلي لكن ريادة يدك لأمر مايا مايا أهنك جعلي أنيك مايا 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 سلا بدن بريسا دي
Okay. Okay.